السلام عليكم داودي halkani waa xogbaahiye waxaan ku soo gudbinayaa warbixin dhinacyo kala duwan taaban doonto isla markaana doqonta wax dareensiin doonta warbixintan buudeed intaan si guud gelin daawade waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto sidoo kale hadii aad hore noola joogtana warbixintan leegray aragtidaana qaybta hoose ee commentiga inagu reebaa shakadan ciwaankeedu waxa uu yahay qisa cajiib ah dolly franti laqay haweenay ayaa dolly ka laqay franti dahab ah kadibna waxay u yeertay in xoolaha qalo si uu dooliga u qalo oo uga soo saaro farantigii uu laqay kadibna wixii guriga dooli ku jiray oo idil ayuu hal qol isugu keenay xoogaa ayuu u fikiray oo fiirinayay kadibna waxa uu ka soo xulay hal dooli waa uu qalay dooligii farantigii ayuuna calooshiisa ka soo bixiyay waxaa cajaa'ib noqotay sida uu u gartay ninkan dooliga laqay farantiga maadaama aan la kala garanaynin intaas oo dooli ah isku midab isku qaab ah mid ka laqay iyo midka kale naagtii oo yaaban ayaa ku tiri sidee ku ogaatay farantiga inuu laqay dooligan waxa uu ku jawaabay ninkii dooliga qalay keligii ayuu gooni u fadhiistay wuxuuna isku maleeyey inuu inta kale ka sarreeyo dushana waa uu ka fuuli karo doqoni oo dhammi markii uu waxxelo asxaabtiisa iyo eelkiisa waa uu ka dhex baxaa gooni ayuu u fadhiistaa inuu ka sarreeyo ayuuna ismuudaa waana mid ka mid a calaamaha lagu garto doqomada ayuu ku jawaabay meeqa asxaabtaad iyo ehelkaaga ah ayaa markii xil ama xoolo ay heleen la waayaa oo gooni u baxa isla markaana raadiskooda ay muddo qaadataan tanina waxay qayb ka tahay calaamadaha doqonta hagaag daawade inta ayaan ku soo koobayaa warbixinta waad ku mahadsantaa daawashadaada la sii wadaag asxaabtaada haddii aad ka heshay.